والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. مهدك وعد الله سبحانه وتعالى باله مرك الله بعد وها نمهد علنا يا شيخ سعيد مؤسس كدار الرحمة كذلك يجهدك يو خبرته ويرقنا موجي وحن كل أمهد علنا يا وزاد وحبر الشدة بونتلاند وهذا إنك لجوجو قدمي قاسم دمان نبضونا دا والدين تا أرضي دا قيمة يقايا عليه وحنكو سلام يا سلام عليكم سلام كدي وحن فرحدة لو داقي صدح دان قيبود وكده واجيه شيخ سعيد قارهان وحنكو الرئيسين يا أرضي دا حفاظة قرآن كريم كأه حفديي وما أنت اللوجو تبالدقو دا إيوه كاميرا دارنتي دلال كيموجيين وحكم ما حسن الله سبحانه وتعالى انت اكدب وحم هدا كوال معلمين تود القران الكريم كا او دلال بدن يا جهد بدن قليي ادي اد وحان وديرسني سنني قراءه يا تجويد كا يا ما شاء الله تبارك الله يعني سيدا اد كوقنا بدن برين وان لحن الله هين عجيب كا وبغادنيا وحان كلو بغادنيا انت اكدب ارديد سديات كا او رنتي ما انت اي تاي مالين يعني تاريخيا او عدد كي وقبنا دور الرحمه يكبح يعني سديات كا ان شاء الله تعالى waxaan u rajaynayaa guul si aan hor uga baranay waxaan insha Allah ta'ala u ballan qaadaynaa ka iskuulahan in aanu insha Allah ta'ala ardayda eeda keenta oo dhanba aanu min hadda raasiya oo 4 sano bilaash aanu siino arday walba oo sideedada oo hadda sideed keena waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah ta'ala cadadkeedu aanu noqdeen haddii dhamaan wada keenan dhamaan wada bilaash insha Allah ta'ala waxa kale oo aad yani in sheegay insha Allah in gabadhii sanadkooda kamid ahayd top 10 ka gabadhii kamid ahaa mid kamid ay hadda nala joogto iskuulka buuxaaro oo ay ku dhigato minaxa daraasiya ama bilaash waxa loo yaqaan oo aan lacag laga qaadin muddo 4 sano insha Allah ta'ala ma ogtahay macmiilayn bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda gara xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh